horta runtii waxaan u arkaa dadweynaha odol sida ay leeyihiin bay noqon doontaa waxba cid dhegaysatana looma baahna cid aan dhegaysa doonina looma baahna dadweynuhu iyagaa iskale go-aanka ugu dambeeya iyo go-aan kasta iyo masiirkooda iyagaa ka hadli kara loogama soo go-aamin karo madaxtooyada iyo saddex xisbi toonana waa ree odol ay hadleen sida ay u hadleen baanay ku eeg tahay cidala cid ay noshashi iyo wadahadal ay kala galayaan ma jirto hawshaasina waxay ku dhan tahay oo aan hadal dambe uga noolayn bayaankii laga akhriyey maalinta dhaweyd ee madashii kulmisay aqoonyahan haween dhalin salaadiin xildhibaanada golaha labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtida deegaanka iyo guud ahaan adeer cid u dambayso oo war dambe uu ka nool yahay ma jirto bayaankii meena ku xidhan tahay marka dhinac loo eego bulshada gobolka awdal laba ayuu kala qaybsayay qaar waxay yidhaahdeen doorashadan ugelaynaa qaarna waxay yidhaahdeen awood qaybsiga saami qaybsiga ilaa wax laga qabto oo la saxo annagu doorasho gelmayno arrintaasi iyadu sidee kuula muuqataa ka xildhibaan ahaan hadda horta ma kala qaybsan dadku waa khaldin waxa weyaan ummadda ree awdal waa isku raacday waa go-aan midaysan oo mida ayay qaadatay soomaaliya ama ummadahana lagama waayo kulli shakhsiyaad iyo laba garab mara go-aanada ay ummaddu qaadato laakiin anigu ma arkay mana muuqato mana taallo wax kala qaybsanaan la idhaahday odayaashii hadlay yidhi doorashaan ugelaynaa kuma muuqata miya maya daray ma muuqataan arrintaasi wax weeyaan dadkii loo igmaday maa talada talada dadkii loo igmaday waxay dhahdeen waanu galaynaa talada runtii waxaana weeyaan ree awdal majoritigoodu waxay isu raaceen in bahashaasi ilaa abood qaybsiga la saxo inaana wax ka suuragal oo kale aan jiri karin shakhsiyaad meelaha ka hadla way jirayaan mid iyo laba iyo saddex lama soo qaadanayowaa salaadiin way jiri kartaa shakhsiyaad wuu jiri karaa waxaas waa shakhsiyaad laakiin majoritiga la qaadanaya maadaama dowladdu ay iyadu rabto in doorashada la galo bal ka war hadday shanaadiiqda keento oo gobolka awda lagu sanduleeyo in doorasho la galo adeer mar labaadna waa kugu celinaya mar saddexaadna waa kugu celinaya shacbiga ree awdal siday yidhaahdeen ubaa soconaysa si xukuumaddu tidhi iyo si shaqsi kasta xukuumaddii dhanayd ee iyadu looga dambeeyey arrimaha masiirka somalilan oo dhan runteeda wax weyaan gobolku tawrabaad soconaysaan ku yidhi waa mar labaad mar saddexaad mar afraad inaan kugu celiya hadda doonayso xildhibaan waxaan ku weydiinayaa arrinta heshiiska xisbiyada qaranka soomaalila arrinta tabashada iyo shacabka ree awdal ka soo yeedhay dhinaca saami qaybsiga wax loo gudbiyaa la leeyahay maxkamadda sare ee soomaalilan arrintaa ka xildhibaan ahaan bal nooga warbixi dee hortooba qeyri dastuuri taasaa bay lahaano kalaa waxa weeyaan anu halkan mid unbaan maanta ku odhanaya madaxweynaha somalilan madaxweyne ku-xigeenkiisa golaha xukuumadda nimankaa qurbajoogga ee xisaabta ee labada xisbi guddoomiyaha u ah ee aan iyagu waaqica la socon mid baan halkan maanta uga diraya oon leahay anigoo weliba la xajeclo ka qaba dalka anoo wadajirka ummadda la xajeclo ka qaba anoo madaxweynaha iyo xisbiga kulmiya dadkii ka mida baaqa keliyan maanta halkan uga jeedinaya waxa tahay weliba baaqa la xajeclo ah madaxweynaha somalilan madaxweyne jooji qardajeexa madaxweyne jooji digtaytarnimada iyo wax weeyaan abood maroorsiga qeyrul dastuuriga ah ee wax weeyaan aad dalka iyo dadka inaad ku hagtaad doonayso qaraarka maanta aad u gudbinaysa maxkamadda 15 sano ka hor baa la gudbiyey 16 sano ka hor baa weliba noqonaysaa 10-kaasina waxay u taagneed baasha wax weeye isfahan waaga abood qaybsiga jamhuuriyadda ee dhinaca u ciirtay ee beesha dhexgebigeeduba ay jeebka ku shubatay mudan madaxweyne cidi kaa dhegaysan mayso dadka ree awdalna dad la marsiin karaya ama dad maanta aad ku kala qaybin karaysa shilimaad iyo cagajugleyn iyo maxkamad midna maah mudane madaxweyne annagoo mar labaad iyo mar saddexaad la xijeclo dalka ka qabna innagoo wadajirka ummaddeed kala qaybinaysaan la xijeclo ka qabna annagoo ummaddaa loo kala abtirinayo ee abooda madaxweyne aad uga faa'iidaynaysa maanta in gaara inna aad ku fogeynayso annagoo dalkan iyo dadkan la xajeclo ka qabna waxaan mar labaad kuu soo jeedinayaa inaad dhug u yeelato inaad dhegaysato baaqa dadweynaha gobolka awdal gobolka awdal waa halkii lagu dhisay dowladda gobolka awdal waa halkii ka hana qaaday dowladnimadu gobolka awdal waa halka cashuuraha aan laga qaadin gobollada qaar laga bixiyo laga bilaabay weeye gobolka awdal waa halkii astaanta dowladnimo iyo wax dowladnimo la dhaha laga bilaabay u joojin maayo maanta haddaad tidhaahdo waad ku jabaysaa madaxweyne waxba ku qarin mayno nama marsiin kartid annagaa diidnay annagaa ku diidno diidnay nidhi
madaxweynenimo marsiin kartid dhaqanka beelaha reer sheekh saaq dhammaantood anuuna kala qaadaynin aqoon-yahanka ummadda inta u dhagaha nugul qarannimada iyo wadajirka ummadda intaan durmaanka qabyaaladeed ee wax weeye aan caqliga ku dhisnayn aan u sacabatumayn ee iyagu ogol wadajirka iyo midnimada ummadda dimuquraadiyadda dhegaysiga iyo wada tashiga waxaan leeyahay inay soo farageliyaan inaanay u dulqaadanin taladay naga baydhay ee wax magaratadu ka talinaysa maanta inay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyaan haddii kale ay ka doondooni doonaan meel aanay ka soo qaban doonin ma nihin dad la marsiin kara wax walba madaxweyne ma nihin ummadda soomaalilandna waxaan leeyahay waar ma nihin kuwaad moodaysaan waanu ka duwannahay laakiin dalkaanu weli laxojeclo ka qabnaa weli dalkaanu laxojeclo ka qabnaa ku baaqi mayna annagu waxay imaha kale ku baaqayaan maanta waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad aan si deg dega uga codsanaynaa inay u soo farageliyaan dhaqanka beelaha reer sheekh isaaq iyo dhaqanada kale ee arrintaa inuu la xujeclaynaya arrintaa dad ma waxmagarataa gacanta ku qabtay dad waxmagarataa ka talinaya dad aan soomaaliland la xujeclay ka qabin baa ka talinaya taataasaan leh o dhaqanka kaga tegaya madaxweynaha waxaan u sheegayaa labada kuwoos joogjoogta ee talada khaldan ku siinaysa reer awdal war tala gacanta uguma jirto been bay kuu sheegayaan cid la socotaa ma jirto been bay kuu sheegayaan wallaahi annaga la xujeclo ka qabna dalka oo billaahi annaga la xujeclo ka qabna inaanay la xujeclo ka qabin oy taladaada qalloocinayaan oy taladaada xumaynayaan kuwa reer awdale beenta kuu sheegaya ee kula annagaa soo mustafayn warma mustafayn karaan reer awdal way ka koreen reer awdal waxa way ka koreen madaxweyne way ka koreen reer awdal waxa laakiin xildhibaan su-aal baan ku weydiinaya aan kaa dhexgalo arrinta aad leedahay labada siyaasi ee muuse kuwaag jooga reer awdal ma mustafayn karaan aad leedahay sow gobolka awdal cidda siyaasadda ku matashaa sow maaha siyaasiyiinta hargeysa joogta may yaa matalan markaa reer awdal adeer sharciyanaan kuu sheego dastuuriyanaan kuu sheego reer awdal cid baa matashay waa 13 xildhibaan ee laga soo doortay gobolka awdal ma matalaan inamada shaqaalaha wasiiradu ma matalaan inamada meelahan cashada ugu qaadqaadaya dadku reer awdal waxa matalaa waa 13 xildhibaan baa gobolka awdal taladeeda matala hadday dastuuriya tahay iyo hadday hawl kale tahayba cidda keliya ee matashaa waa 13 xildhibaan haddaanu qofku sharciyan garanayn haddaanu waxaan aqoon u lahayn dad dadka ha weydiiyaan waxaa fahmaya garanaya adeer waxa matala wax weeyaan maaha labadan beenaalayaasha ee dadka meelahan hoos joogjooge waa dadka 13 xildhibaan baa matala 13 xildhibaan soo waqtiga ugu dhamaaday goorma matalaya markaa dadku maadaama waqtiga ugu dhamaaday doorasho la isku diyaarinayo hadda siyaasiyiintii gobolka ee waaweynaa oo madaxweyne ku-xigeen ka mid ah oo wasiiradu ay ka mid yihiin ayaa iminka ummadooda ku hagaya halka ay doonayaan soo lama odhan karo adeer wax weeyaan horta cidda matalaysa 13 xildhibaan iyana marnaba kaa khaldamin inaad dhallinyaraa tahay nawariyaa tahay inaad kala garato ayaan ku fahamsiinaya waxa weye 13 xildhibaan baa arrinta gobolka iyo talada gobolka ka hadli kara kama hadli karaan wasiiradu wasiiradu annagu ixtiraam bay naga mudan yihiin niman ixtiraam naga mudan wey dhammaan ixtiraam bay naga mudan yihiin madaxweyne ku-xigeenku ixtiraam bay naga mudan yahay dhammaan ixtiraam bay naga mudan yihiin laakiin ma matali karaan siyaasadda ummaddana kama hadli karaan laakiin siyaasadda madaxweyneha ayagu ka hadli karaan iyagu siyaasadda madaxweynaha ay matalaan waa inaan kala garanno waa inaanay iskaga keen khaldamin cidda gobolka taladeeda iyo siyaasadeeda matasha iyo cidda matasha waa inaynu kala garanno weyn umaasan tahay kaasi waxa uu ahaa xildhibaan axmed maxamed catoosh oo ka mid a golaha deegaanka degmada buurama oo waraysi gaara u siiyey magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal xildhibaanka ayaa inta badan waraysigiisa waxau kaga hadlay arrimaha saamiqaybsiga ama awood qaybsiga ee gobolada galbeedka soomaaliland xildhibaanka aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee uu maanta bulshadiisa gobolka awdal iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda uga hadlay daawadayaal muuqaalkan halkaad ka daawanaysaan waa barta youtube-ka aan ku leenahay